السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسونا بعد شبكة الأخبار تعليمي كمبيوتر كي لقضاها يسموه دي أكاديمي. إن شاء الله ما نتوحن قادم دوننا بوستر كان عن ديزاين كرين دوننا بوستر كان دو جيدان بوت شو عن كل ديزاين كرين دوننا دو إلا إيرا وبوستر آدو فدود صبرا كوا بدنا كجران سيفودنا لو نقشة دي بوت شو بنا لو دياري مرك إن شاء الله دمان تنوان سلا بدا أركي دوننا سيدا لو ديزاين كري وغورين aan soo furano Photoshop keen mar alla marka Photoshop soo furtid si cabirkan oo kala soo furtid waxa tagi doonta file kadib waxa qoran doonta new si aan mid cusub soo furtid kadib hal bag inches way qaybta sare ee width ka balaca macnaha afar ka dhigo halkana waxaad ka dhigtaa lix ka dhigo marka cabirka saxda ee poster ka ku iman doono mar alla marku sida kuugu soo baxo waxa sameysa oo horeen waxaan tagi doonaa adjustment ga qaybtii si waxaan ka dooran doonaa solid color background ka rawayna color ku shubo kadib color keygi waa haysta color code ka waa color cadaan shabaha waa kana code keysi e1db3 okay de marka hada waxaan soo gelin doonaa resource qayb kamida resource ga adigu waxaad ka degsan doonta qaybta link description ka kadib file tag resources soo gelisid place de place ka waxyaalaha ugu fiican waxaa kamida automatic tab kan ama document gaana lagu dhex furi doona laakiin hadii open aad dhahdid tab cusub aa lagu furi doona marka balaysa aan dhihi doona kadib waxaan tagi doonaa qaybta download ka ama adigu qaybta sawirku ku yaalo marka anigu kana hadda rabaa inaan soo geliyo marka xoog yar iga weyni kadib control a de center ku aadi qaybta hoosana hoos ku dheji okay control d oo deselect ana select diyan ka qaadi kadib hadana marka la file leh waxaan soo gelin doonaa sawirka oo aan beegarka ah okay inti sodik inta sarabna inaan soo gelino xogo yar sabirka yaray oo xogo yar okay centerka ku aad asna dad centerka rabti inaan ku aad si torto ku inuu asaw ku doornaado ay kadib control a dhe kadib center dhe okay automatic center ku aad sin yahay marka waxaan soo qaadan doonaa hadana please sabirka aan soo gelin doonaa oo background ka rabaa inaan ka dhigo marka xogo rotation kiisi bedel marka rotation kiisi bedel is shift adoo haayo automatic si isla ugu isku bedeli doona marka hadda alt qabo sidaas uu noqon doonaa kadib hadas okay de kooda hoos mari dhamaantooda oo hadda waxaan rabaa inaan ku aadiyo qaybtan inaan ku aadiyo rabaa waan kooda hoos mari marka qaybtan waxaan tagi doonaa qaybtan normal ka ay ku qoran tahay tag asagoo sawirka background ka ii dooran waxaan tagi doonaa qaybtan normal ka ay ku qoran tahay waxaan ka dooran doonaa lighten lighten aan ka dooran doonaa background ka noocaas inuu noqdaan rabaa okay wood ka ama alwaax asagana is select garee mar alla marka mid click siisid asaga automatic tagi doona marka aad alwaaxan rabna marka waxaan tagi doonaa qaybta image ka adjustment tigiisa waxa rabna inaan ka bedelno hue and saturation kadib qaybtan waxaan ka dhigi doonaa labo qaybtan waxaan ka dhigi doonaa -64 67 aan iska dhaho tirada adiga kugu xiran tahay inta u jeedaa way isbedelaysaa hadhon waan ku tusi doonaa qaybtana 4 leedhe kadib xogo waxay noqotay qayb grey grey black and white oo kale markii hore sidaan u ahaa hadda sidaan u noqday markii inay fahmo sida rajeyna kadib waxaan tagi doonaa qaybtan oo tooliska kadib dog tool kan tagi doonaa kadib bam tool kan ka sii dooran doonaa qaybtan maadaama place aan soo dhahay qaybtan linked waaye marka waxaan dhigi doonaa rasterize layer inuu noqdaan raba marka xogo yar brush ka ii weynay sidaan dheh xogo maadaama grey toos and black and white oo kale uu kale black and white uu ekaaday marka xogeer inaan wax ka bedelaan rabaa okay haddana iftiin yar aan ku furi doonaa iftiin bright eh okay sidaa ayaan dhihi doonaa xogeer saa u jeedid macnaa markii hore siduu ahaa iyo hadda labay kala tahay marka hore ulwaax iska caadi u ahaa laakiin hadda xoo wax mugdi oo kale uu noqday waana sidaan rabnay intaasaan isaga daysan doonaa marka hadda qoraalkeeni aan geli doonaa oo waxaan ku qori doonaa delicious cunto macaan ama beegar macaan delicious farta aan isticmaali doono waxaa ladhahaa bangram resourcigu way ku jirtaa waa ka degsan kartaa bangram regular ka dhigo marka kalarkeediina waxaan ka dhigataa xoogo mid kafey shabahay oo kale ama automatic mid kafey shabahay oo kale ka dhigo xoogo dhinac kafeyga qaybtaas oo kale ka dhigan doonaa weyney oo waxaa ka dhigtaa ilaa 36 oo kale ka dhigo kadib
فرتهولي ماريد واي مرك بانجرام مرك اللي عن طورا بانجرام ريجولار اوكي صدني لح هدي وين تهي وصيرين كرتا إلا يصدن كديغو اوكي كدب كنترول ايده سانتر كوكو ادي او سيدا سيادة سانتر كوكو تهي مرك اسلا فرتن سو قوو آلت ادو هايو تراك سوبي باگر قر معنى باگر هم باگر ها قرين باگر كليا لا قر automatic هذا وحنا كبدل دونا إلى أفرتني سيدا كديك دونا سيدو كلام بانجرام ريجولار ما هن بول يعني كديك دونا حتى بول يوم بهني بلاج عن كديك دونا أو فر أدو بتاع أم أدو عيلن كديك كنترول إيه ده سنتر اللي هو أدي automatic وكا سنتر كلي هو أدي إن سويد جي أنا لي كروا أوكي أنت سو كلام سويد جينا معناها لو دان قرال مركز حوير كروبيحي إلا أنت سو كلام كديكو مركز كان كوري سو قادو او هوسوني قراليار او هاد برسنتج كا ديسكون كا او يهيان ربا انان كو قورو حوغير حيسين يار واو everyday values انتا سان كو قوري دونا everyday values فارتانا ايدانو يرين دونا إلا اي افري تامنا وكالا كان ديو حتا هدي كو انتا افري تامو اكسي يرين كرتا لاي تامو يجين كرتا اوكي فرتا regular ها هاتو أم وحي هادا مركا كو أنفعو مرك إيسا لد غراي سنتر كو أدي مروال بسنتر لايزد واحا إني سنتر هادان أم ألايد نجيسو أوتو سنادو وحي كاعو نيسا ديزاين كاعو إنو نغضمي تسو جيدشا لهو قروح بغن إنو نغضا ديزاين كاعو كان هادي حوغير وير يري أي حتى وحا كديغن كرتا medium أو كلا كديغو أوكي medium سيدو سو كلا كديغن كرتا لكن سيدي هور حتى وكو ديسان كرتا marka hada discount ka percentage kiisi aan rabnaa everyday values madama aan dhahnaa qiimihi oo discount ku noqonayo 30% xogu wini ilaa iyo 24 ka dhigo center ka ku adi control a de center igu adi center sidaas loo adi farta daarato bedeli karta oo regular ka medium oo kala ka dhigi karta higher size ka daarato ku dari karta ilaa 30 ka dhig okay intaas aan ku deysan doona center ka ku celi markale higher hoos soo dhig okay intaas aan rabna marka up to inta hadda la dhaafay up to marka macnaha discount ka qiimihiisa yahay hadda shay garabna regular ka dhigo intana waxa ka dhigataa ilaa iyo 16 oo kala ka dhig 16 waxa taa intahay ilaa 14 oo kala ka dhig okay soo qaw inta ku aadi center kiisi isla asay mid kala ka faracsi offer oo macnaha discount kiya sodon boqol kiiba off way macnaha waa lagu dhaafi doonaa way okay waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool aan soo qaadan doonaa إلا أنت سأقل نوغو سوير أوكي كان إسكحر أو مباهني كان كالر كان كشو أوكي كدب إسلاميت كان آلت قاو هوس كان لو دو قاو كدب آلت كنترول جي باقرون كاي راعوي لو دان إس الله تقرأي لو دا ريكتانجل مال كميده انت سودو ويستيد marka soo dhawaysid kadib leh alt qaban kartaa waa ka marka mouse ka dul saaran yahay uu dhaqaa haddii kale wax dhaqaaqa wuxuu noqon doonaa background ku noqon doonaa marka xogayo 30% inkastoo dhaxdu ku adsan yahay laakiin inta xagga iska keen okay inta xogayo rubihi kuwan logs ee xir background sababtoo ah waxaan rabaa xogayo qayb qoraalka oo 30% off ka waxaan rabaa in size code wax yar aan dhimo okay waa ka alt dan qabto si isleega laygu dhimi doona marka intaas oo kala ka dhigo okay control plus 0 fit iga dhig wili wax yar hadda intu si daraal raba 30% off okay farta way kala koreysa intaan rabnay intaas waa kana hoor hal size aan dar doona ilaa 18 okay center ku qaadi control a d kwan color kwan ka bedeli doona oo hada color code kana ku shubi doona color alaal color kaartida siin karta laakin color kan qaxwi kan u dooray qaxwi oo dark oo kale
marka hore hadda waa mid iska softi camal u ahaa qaxwi oo softi ah laakiin midkan dark waay marka saa darteed midkan tiqda ahaan rabaa mar walba inta badan kalarada waxaan xushaa kalarada dark ah macnaha madow xigeenka hadduu blue yahay blue oo madow xiga sida loogada kalarkeeda oo kale inaad aragteen hadduu wax kale yahay ay shay kalar aan doornay sababta kalar light eh indhahu qafka uu ka qabanaa lightka inta badan soo jiidasho badan malahan saan isleeyahay anigu aragtideydi waay hadduu waa lagu kala duwanaan karaa waxaan hadda design sidiisaba ama qurux ay shay hadduu wax qurux lagu qiimeynayo halbeeg saxan malahan marka saa darteeda anigu deegaan ka helaa marka waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool oo intaan keeni doonaa rectangle toolka waa kana geesaha waxaan ka dhigi doonaa roundy ayaan ka dhigi doonaa marka waxaan ku qori doonaa bay now haddii iibso bay farta capital ka dhig bay now haddii iibso waay laakiin waxaan ka dhigi doonaa why si usoo muuqato intana waxaan ka dhigi doonaa bold ka dhig bay now das inta gey ha xoogo yar sizeka u dhin ilaa 12 ka dhigo marka control a dheh centerka ku aadi shapekaasna centerka inuu ku aadaan rabnaa asna control a dheh centerka ku aadi waa ka centerka iskula aadeen laakiin xoogo yar rectangleka hoos soo dhig intaasoo kalaan rabnaa hadda waxa inoo dhiman waa wax iska yar designkeenii sidii hore aad ugu egyahay keliya beegarka inaan geesahan soo dhigna ayaa noo dhiman hadda isla beegarkan leba place le soo dheh beegarkan waaye soo qabo beegarka waa kana adoona sizeka yareynin keliya rotationkiisii la wareegi kadib soo qabo oo halkan keen intoo kale keen okay ku dheh maraala markaa sidaa okay ugu dhahdid waxaan tegi doonaa qaybtan filter blur kashan blur blur aan ku furi doonaa oo xogo ilaa iyo 10 oo kale ka dhigo sidaasoo kale aan ku daysan doonaa shucaacaas yar xitaa 10 kasii badi ilaa 12 oo kale ka dhigo okay kadib obastigi aan u dhimi doonaa intaan dhimin isla midkan aalti qabo oo halkan keen xoo yar soo deji qaybta dambaan ka dhigaynaa qaybtan qaybta hore waa qaybtan qaybta dambe waay marka labadooda isku salati garee obasitigi aan u dhimi doonaa oo ilaa iyo 15 meelahaas oo kale sabtaa way muuqdaan haddoo kale qurux waay sawirada ina ismaaj karay ama la rabo oo hadda sawirada badan iska soo dhex muuqdaan lama rabo marka intaasoo kale aan ka dhigi karnaa hoostan haddaa red contact soo qoran kartaa korna loogadaadi iyo waxaagi waa keensan kartaa adigay kugu xiran tahay loogada iyo contactiska waan ka deyn doonaa boosterka marka intaas aan isaga soo koobaynaa insha allah waa safe garaynaysaa file aad tegaysaa safe as micnaheeda hadda file ahaan aad u safe garaynaysaa file nameka waxaa ka dhigi doontaa boster design VAB oo kale isaga qor sababta boster design badanaa haddii safe garaysan BSD ahaan Photoshop ahaana lagugu safe garayn doonaa kadib si caadisa u safe garaysatid extensionada dambe JBG ma wataan marka saa darteeda waxaad safe garayn ahaan isticmaalaysaa export as kadib export as markaa dhexdiid waxaad tegi doontaa qaybtan formatka aragtid JBG ga intaa ka helaysaa marka JBG export marka okay hadda caadi sawir ahaan waa haduu safe garaysma marka qaabkaas loo safe gareeyo waa mahadsantiin dhammaantiin 10 qaladkan kaxiisa badan inoo wada balana hada wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.